kuna tan wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka Soomaali Cable xarunta Muqdisho kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Mucawaweys oo todobaadkii mar gelinka dambe ee jimcaha aad ka daawataan TV-ga Soomaali Cable waxaan ku eegnaa barnaamijka mowduuca dhanka caafimaadka kuwada ugu muhiimsan sidoo kale tala dhaqtar iyo waxaanu barnaamijka diiradda ku saarnaa su'aalaha dadweynaha ay weydiinayaan dhaqtarka oo looga jawaabo hadba mowduuca ama nooca su'aalaha ay ka hadlayaan oo guud ahaanba ku saabsan arrimaha caafimaadka barnaamijka todobaadkan waxaynu diiradda ku saareynaa cudurrada lafaha arthritis-ka iyo rheumatism-ka waxaana eegi doonaa bal xanuunadaasi noocyada u kala baxaan qaabka ugu dhacaan dadka iyo sida lagu hortagi karo iyo haddii qofku ay haleelaan qaabka uu uga badbaadi karo ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa dadweynaha ayaa inta badan barnaamijka nagala qayb gala oo qadka whatsapp-ka telefoonka shaashadda ku qoran inaga soo waca dhaqtarkana weydiiya su'aalaha ay u baahan yihiin marka laga yimaado mowduuca su'aalaha aad ka qabtidna si guud waxaa ku furan in su'aal kastoo caafimaad oo ka dhex guuxaysa inaad weydiisid Dr. Cali Mucawaweys Aweys inta barnaamijka uu hawada ku jiro tutore waa kusoo dhaweyneynaa marka xiga sida caadi ahayd intaan barnaamijka u gudagelin mowduuca todobaadkan miiska noo saaran ee lafaha bal COVID-19 warar cusub ayaa soo baxaya waxaa leeyahay nooc cusub oo dunida iminka qalqal gelinaya ayaa lagu arkay Afrika wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Yurubna lagu arkay Mareykanna lagu arkay kiisaska qaarkood Asia lagu arkay oo Sacuudi Carabiya halkiisa lagu arkay bal nuucan cusub ee halistan abuuray muxuu yahay bismillaahi raxmaani raxiim Suleymaan marka hore adigaa ku salaamayaa marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo Soomaali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan ba adduunka dacladeeda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aadna idinku mahad celinayaa fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan annaga ummadda soomaaliyeed tala dhaqtar aan ku siinayno marka aan dib u soo noqdo waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed adduunka dacladeeda meel kasta ay ka joogaan inaan salaamoon iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu khaasatan reer Muqdisho iyo Soomaaliya meel kasta ay ka joogaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar kale markaan dib ugu soo noqdo brogaramka aan rabno caawo inaan ku bilaawno COVID-19 muddo badan aan ka hadlaynaa waxaan bilownay maars 20-kii baan bilownay inaan ka hadalno mise February inay ahayd baan jeclahay ilaa maanta week kasta Soomaali Cable waa ka hadalnaa COVID-19 markii hore alf uu ahaa markii dambe beta buu ahaa waxaan nimid delta ilaa delta ku jirnay delta oo dhibaato fara badan geysanaya adduunka mataqaana weliba yurub aada iyo aada ugu jiro oo dhibaateynaya ayaa hadda waxaa soo baxay Suleymaan oo mid la yiraahdo omicron oo south africa ka dilaacay hadda waxaa la leeyahay ilaa 80,000 qof buu taabtay hadda waxaa la leeyahay yurubna waa lagu arkay mareykankana waa lagu arkay sidaad hore u sheegtay hadda waxaa afrikadana mataqaanaa nigeria ayaa hadda meesha ugu horeysa la arkay la sheegay weli annaga ma aragtay meelaha noo dhowdhow dariskeena weli ma imaanay dariska hadduu yimaado waa la hubaa meeshan uu imaanaya weliba kan waa kii hore waa ka khatarsan yahay inkastoo delta virus uu dad badan dhameeyey kan waa ka khatarsan yahay kan si xooli ayuu u saaqayaa dhibaatadiisa lama yaqaan si fiican looma yaqaan waa lagu wareersan yahay adduunka hadda raadis ku jiraa laakiin United Nations-ka waxay sheegeen dhanka caafimaadka inuu bahalkan khatar yahay weliba khatar uu ku yahay dadkii la tilaalay xataa inuu dhibaato gaarsiin karo oo dhibaato u gaarsiin karo weliba dadka la tilaalay oo cudurka sokorta dhiigkarka ama wadnaha ama beerka ama kelyaha laga hayo inuu dhibaato markii horeba dhibaato kuwaas ugu badnaa uu geysanayay haddana iyagoo talaalan ayaa waxaa la leeyahay mid inuu dhibaato xoog badan inuu geysto ayaa loo nugul yahay ay u nugul yihiin dadkaas marka cudurkan cudur wanaagsan ma aha cudur wanaagsan ma jiro haddee cudurkii kugu dhacaba wax fiican ma jiro laakiin kan waa dilaa ilaah baa wax dila laakiin waa dilaa omicron hadda waxaa laga qaadanayaa tiraalkii saddexaad adduunka oo meel kasta hadda aniga laftigeyga January ayay diyaar ii tahay tii saddexaad inaan qaato ilaahana badbaadiyo horta ummadda soomaaliyeed allah badbaadiyo meel kasta ay joogaan weliba khaasatan kuwa south africa jooga ayaan khaas ula hadlayaa waxaan leeyahay war cudurkaas waa cudur khatar ah midda keliya loogu badbaadi karana cudurka waxaa la leeyahay waa sanka inaad xirato ka dheeraato bulshada
oo gacnaha iska dhaqdo, bulsho isku imaanaysana aydan tegin, idinka laftigiina kala dheeraada. Soomaalina ha u imaanayna masaakiintan, kuwan haddee u yimaado waa dhammaanayaan, eberay naqanayaan. Marka waxaan leeyahay geedkan omicron ama coronaviruskan deltaha laftigiisa weli adduunku waa aad iyo aad buu u baahayaa. Ha layska jiro. Waxa ugu muhiimsan waxaa ka hortaga. Ka hortagaasa waxaa ka mid ah Suleymaan oo laftigiisa maaha afka xero iyo bulsho ka dheera oo keliya. Talaalada socda waa ka hortag. Ha ka jixin jixin haddaad fursad u hesho. Waxaa jira talaal la yidhaahdo biotech Pfizer, waxaa jira mid la yidhaahdo Moderna, waxaa jira mid la yidhaahdo Johnson and Johnson, mid waxaa jira AstraZeneca oo Soomaaliya hadda laga helo oo Afrikadana aad iyo aad u yaallo. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo Sputnik oo laga helo dhanka Raashka. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaanba qofkii fursad u helo, ha ka jixin jixin, talaalka qaado, waxbuu kaa celinayaa. Waxaa la leeyahay xataa omicron, haddii adiga talaalka aad qaadatay dhibaato xog badan kuu geysan maayo, laakiin waa ku galaya. Dhibaato xog badan kuu geysan maayo qandhaqarno iyo laf xanuun iyo waxaasa laga yaabaa inay kugu dhacaan. Marka waxaan leeyahay war taxadarka hala badiyo ayaan leeyahay. barnaamijka caafimaadka ayaa la socotaan. Qaybtii ugu horreysay ee taladii COVID-19 ayaan ku bilownay. Barnaamijka mawduuciisu waa dhanka iyo lafaha ayaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa su-aalaha ay dadweynaha qabaan oo barnaamijka ka qaybgalaya. Haddii aad nala socotid, waxaad barnaamijka ka soo wici kartaa nambarka shaashadda ku qoran ee WhatsApp-ka +25256436012. Nambarka ayaa naga soo wici kartaa. Dadka kale ee toos naga daawanaya Facebookana, qaybta commentyada waxay noogu reebi karaan su-aalaha ay qabaan oo ay dhakhtarku weydiinayaan inta barnaamijka uu socdo. Tutore, intaan mawduuca u gulin, waxaad goordhow ka timid Garowe muddo 3 toddobaad waxaad kusugan tahay Muqdisho. Safarkaagii Nairobi ee dalka Kenya iyo weliba intaad Muqdisho joogeyso maxaa kaguna? Suleymaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa hadda inaan ummadda Soomaaliyeed horta meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Soomaaliya, Muqdisho iyo gobollada, iyo reer Kenyaba. Waxaan rabaa halkan inaan ugu sheego horta reer Muqdisho iyo gobollada ilaa 14 oo maanta bisha 3 ay tahay, ilaa 14 bishan 12-aad waxaan joogaa xaruntayada ay ku taala degmada Bondheere ee boosada isgaarsiinta dabadeed. Qof allaale, qofkii raje oo raba inuu nala kulmo wuu imaan karaa. Waxbaan kala gaari doonaa insha allah haddaad dhib qabto noo imo. Suleymaano, waxaan jiray oon hadda ka imid Garowe magaalada Puntland, caasimadda Puntland aan jiray 2 bilood iyo xoogaa baan soo joogay. Dad fara badan oo aad u fara badan oo dhibaataysan aan soo aragnay. Ilaahay dad badanna gacanteedu ilaahay dawo ugu daray. Dad lagu wado maaragta sariiraa la keenayay oo cajiib, waa meesha waa lagu dhiban yahay. Marka oo laakiin dibadaha laga keenayay 500 km iyo 400 km iyo 200 km ayaa laga keenayay, maahan magaalada Garowe dhexdeed, bannaanka laga keenayay. Dad aad u fara badan oo wallaahi aad u jiraan. Dad badan ilaahay gacanteeda dawo ugu daray. Dadkii aan ilaahay dawo ugu darina, ilaahay dawo ha u soo dejiyo caafimaad baa tamaam allah siiyan leeyahay. Markaan Garowe ka imid hadda wiigii 3 aan joogaa, marka waxaan noo haray 10 beri 10-kaas maalmood. Hadduu allah idmo, waxaan rajaynayaa dad badan inaan ku daaweyn karo. Wixii 15 ka bacdina waxaan ku sugnahay Nairobi, magaalada Nairobi, xaruntayada oo Mau Aves Hospital la yiraahdo ayaan ku sugnahay, oo ku yaalla xaafadda Eastleigh 10 Street. Qof allaale, qofkii danaynaya inuu arko uu ila kulmo rabo noo imow. Cisbitaalku waa furan yahay haddaba. Anigana 15 wixii ka bacday oo December meeshaas ayaan xaadir ku ahay hadduu alla idmo. Waa tahay Tutore, mawduuca barnaamijka haddii aan gudagalno dhanka lafaha, arthritis-ka iyo rheumatism-ka, aan barnaamijka maanta diirad ku saaraynaa. Bal marka hore dadweynaha aynu u sharaxno bal noocyada xanuunadaasi, meelaha ay ku dhacaan iyo wax sabab. Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Toobiga caawa aan ka hadlayno oo lafaha ah, waxa weeye lafaha waxaa 2 cudur ayaa ku dhici kara. Cudurna adiga laftigaaga ayaa runtii u sabab ah. Cudurna waxa weeye waa cudurada uu ka mid yahay oo wax ilaahay ku keenay weeyaan.
إن كستو عذر كستو كودع إلهي وكينا أيو حدنا دذلك أي أن ربنا دذلك ولو بهنيا عذر كأذيع كيني كرا أذيع رفتي سكريد كرا وحويان أرثريتس وحليلا ضع ما أستيو أرثريتس وحو أبدين هاي آدي أدو فر أبدين هاي علاسك خاف كمركو عيلين هاي بركي الله فهو حلاو تلاجلي إن كيلو عدد إنه قاضو كيلو ذي لقو تلاجلي ولحدن إيشان كيلو آه مركي لحدن كيلو لحدن إيشان كيلو كي وبدن تضعتن كيلو آه كبدن ملقاذي كرو نين كيلو تلاجلي ما أردت تضعتن كيلو أو سجاشن كيلو أما بقول إلا تن كيلو سعرن أفرتن كيلو دبرك أسعرن مركي وادبات نين أفرتن كيلو وطة ودبرك أسعرين يعني جلبيه معلن كرو سمن كم معلن كران dabar kam celin karo adiga inta sayta marka wixii is cunaya marka arjoogii is cunaya arthritis la ilaada arjoogu marka is cuno osteoarthritis ba la ilaada arthritis marka cudurka kale oo jiro oo adiga aad waxba ka sameyn karno iska iman karo oo xaq Ilaahay ka socda waa rheumatoid arthritis waxa waa difaac jirkaaga oo ka imaanaya difaac jirkaaga dagaalamaya dagaalka markuu galo rheumatism kaas ku dhacaaya haddii aan wax laga qabannin la fiibaysa oo qalqalocanaaya gacanihiibaasa oo qalqalocanaaya adiga dhanba qalqalocanaysi kaas leftigiisa waxa way mataqana arthritis leftis rheumatoid arthritis alireeda rheumatism ka walka la sheega ama tufta ama riixda Soomaalida ay u taqaano way is gubgubta oo dab bay isku dhajisaa waxa dab wax shee oo keenaya ama sheegaya mala dabka markuu lagu dhajiyo xanuunkii ku hayay markaas waa ku deynaya inta xanuunka dabka ku hayay laakiin markii dabka uu bogsado xanuunkaaga meeshii soo kasoo miisaaya meeshii uu kasoo noqonaa oo ka keenaya marka waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu soo dajiyay daawo maanta adduun casri baa la joogaa wax walba daway leeyihiin marka in la iska daaweeyo oo laakiin sidii lagu sheego aad sameeyso dhakhtarka aad dhageysataa fiican maxaa ka mid ah ninka laga tijir haduu yahay oo rheumatism rheumatoid arthritis oo qabo waa abadiyan daawo inuu qaata haduu laakiin ninka 20 jir uu yahay ama 30 jir uu yahay osteoarthritis uu qabo oo cayilka laga dhimo oo daawo la siiyo haddii cayilka uu dhimo oo daawo la siiyo lafihiisa waa kala baxaya caadi uu noqonayaa laakiin haddii da'daada ay 50 ka buundahay oo arthritiska uu ku haleelo daawo la'aan maba socon kartid ilaah baa daawo leh caafimaadna ilaah haya laakiin daawo waa inaad markasta qaadataa fakta hore waxaa lagu daaweyn karaa cirbadooyin lagu siin karaa oo casri ah oo maanta la siiyo cirbadahaas haddii umaleen maayo Soomaaliya wax sameyn kara ama duri kara inay jiraan cirbadahaas haddii lagu siiyo waa soconaysaa waa fududaanaysaa wax badana ka degaayo maaha kaliya laakiin markii aad fududaato uu ka dega inaad tiraahdo waad caafimaadani bas waay daawada waa inaad wadataa dhageysataana dhakhtarka hadduu ku yiraahdo daawadaas hadaynin maaha inuu adiga rabo markasta inaad farmasi tagto oo daawo aad qaadato waa inaad qaadataa haddaadan qaadanin 4 week ama 6 week ka bacdi cudurkaaga meeshiisa u soo naqanayaa horta taas ogaada dad baa waxay ku dhahayaan war xanuun baabiya la isku duray xanuun baabiya la siiyey maaha xanuun baabiya xanuun baabiya daawo lagu siinaya oo xanuun baabiya kaniin baa lagu siinaya laakiin kan oo 5 maalmood 6 maalmood gudaheed aad kaga kicayso waa wax adiga markii ku kicinaya marka aad kacdo waa inaad daawo ku celisaa meesha marka Soomaaliya waxaan ku arki jiray maaragtay Jarmanka aniga Jarmanka 4 sano igu dhamaatay waxaan maqli jiray maaragtay Allah gaalada maxay cuneen markay Soomaalida ay timaado ay arkaan nin da'diisa 90 jir oo soconaya ordaya maxay cunaan waxaanay tuwaab yaa banaa war ninkan markii uu 60 jir uu gaaray daawada qaada la yiri daawadiisa bil walba markay ka dhamaato ama 2 bilood ay ka dhamaato uu imaana daawadiisa soo raadsanaya oo qaadanaya daawadii oo toos u qaadanaya daawada toosna u qaadanaysid dhib ma laha daawada goormay dhib leedahay adigoo wata daawadii waa dhammaatay mariga daamaadee markaas week 2 week markay aad ka maqan tahay aad ku soo noqoto daawada wax ku tari mayso taasna waa rabaa inaan u sheego Soomaali faran badan oo waxaas aan la soconin marka daawada ha lagu dadaalo Ilaahay daawo soo dejiyo maanta qasab ma aha in la fadhiyo oo salaada lagu fadhi lagu dugto ama ma taqaana la fariisto qasab baaha waa isdaweyn kartaa ilaah baa dawle hal dadaal leh ama santa dottore su'aalaha ka qabtaan ama talooyinka aad rabtaan inaad dhaqtarka weydiisaan nagu soo hagaajiya nambarka wasaadka ee balaas 2 2 4 4 3 2 3 2 ama Facebook-ga haddii aad taasna daawanayso qaybta commenting-na wareeb su'aashaada si aan
dhaqtarka kugu weydiino asiguna ay kugu noqoto fursad aad heshay. Intaan u gudagelin qaybta dadweynaha ee barnaamijka, bal iminka aynu eegno. Ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir iyo gobollada ku dhowdhow in Dr. Cali Muuca Aweys uu ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uur ku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and the General Clinic. Dr. Cali Muuca Aweys oo toddobaadadii ugu dambeeyay ku maqnaa magaalada Garoowe ayaa sheegay in muddo toddobaadyo ah uu sii joogi doono xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho, halkaasna uu ku qaabili doono bukaanada soo booqanaya xaruntiisa. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربا هالكان إنا نغشيغو أمد الصوماليات كنول ودقن مغالدة مغدشو يا أغاقار كيدا يا قبالدة أردن وحن ليهي وحي مانتك بعدها وليحي يتبانك بيشا كوي يتبانات إنا ندم أغسو نغضي مغالدة مغدشو أن مغالدة مغدشو أن حاضر هو آهي وحن جوي دونا وقت عيمن حدو الله إدمو وحن ليه هاي انتي نوباهن قبل الله أما دلك دعيسا كسو دو هذا إلا حدا لببل يقبضا وحن جوي ميالا دا قروي أن كسو شغيي داد أمد ما يشا آس ودو دو كونول أي أن كسو عاوني بيحي لغا عاوي كرو انتي أن عاوني كرو آدي أدبا وحوطر الهيد وحن ليه هاي دادك ريم مغدشي قبل الله وحن ليه كسو دو هذا magaalada Muqdisho. Isbitaalka oo lagu diyaariyay qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriirtaa taleefannada shaashada kaaga muuqda. Maadka iyo Dr. Cali Muuca ayaa la socotaan, waxaanu ka hadlaynaa lafaha arthritis-ka iyo rheumatism-ka. Tutore, aad baan kaga mahadcelinayaa qaabka wacan ee aad dadweynaha ugu sharaxday, bal noocyada lafaha qofka marka laga hayo oo lagu garto, bal jilbaha, dhabarka, bal qoobabka qofku, xaggee bay calaamadaha lagu arkaa rheumatism-ka iyo xanuunada kale? Suleymaanow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan labteeda waa muhiim. Rheumatism-ka waxaa lagu garanayaa qandho ayaa ku qabanaysa adiga, waxa waaye lix jir ama todoba jirka ayuu kugu dhici kartaa, ilaa siddeetan jirka uu ku imaan karaa. Horta nooca lagu garto waa taas, qandhaa ku imaanaysa, lafaxanuuna imaanaya. Marka waxaa leeyahay maxaa haya ma kii polio miyaa haya, mataqaana polio miyaa lightis ma haya, waxaasaa la leeyahay. Marka waa saasuu usoo qalqalocanaya, saasuu cunuga u jaraynaya markuu yaryahay. Ninka markuu labaatan jirka uu yahayna socodkiiyaa dhibaya, qandho. Marka takhtar loo tago, marka bal raadisaa la bilaabayaa, lafiya xanuunaya, qandhaa haysa. Marka meel loo raaciyo meel laga raaco male, waxay u badan tahay hadduu qofka aqoontiisa leeyahay markiiba uu garanayaa si loo haya sida loo haya. Marka haddii rheumatism-ka uu yahay, waxaa jira chemotherapy wax la yihaahdo, daawo abadiyan la siiyo oo markiiba looga badbaadin karo inuu qalqalloocdo ama loo qalooc iyo balaa yimaado. Taas ayaa jira. Waxaa marka kan osteoarthritis-ka ama layer arthritis-ka oo arjoga dhammaanaya, waxaa mataqaan wuxuu imaanayaa jir iyo wixii ka bacday. Hadda waad arkaysaan jilbihii, labadaas jilbood, labadaas qore ayuu qofka bini'aadamka ku taagan yahay. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, bal fiiri, labadaas qore ayaa jirka dhan celinaya. Marka jirkaaga hadda meeshaas iyo xirgahaasa celinaya waa jirka dhan oo jilbaha. Hadda waxaan arkayna waa jilbahaas ama rugaga ama si kasta ninka sida u yaqaan ama manuuna sidakii nin kasta si u yaqaanaba, labadaas oo isu saaran ayaa celinaya jirka dhan iyo xooggiisa. Kanoo loogu talagalay lixdan iyo shan kiilo ama shan iyo lixdan kiilo oo qaadaya maaragtay siddeetan sagaashan ama boqol kiilo iyo ka badan, haddii waa dhibaato, lafihiibaa qalloocanaya. Markaas waxay imaanayaan lafaha inay gadaf noqdaan ama dalbo yeeshaba, waxaasaa imaanaya. Wax kale keenaya maxaa dhacay, lafihii waa qalloocanayaan, ma celin karo, culayskaasuna celin karin. Markii ay kaa bataan arjaga iscunaya, marka arjoogiya dhag, marka si culayskaas u hayo, marka dambe ma celin karo. Bal fiiri qoryahaasaan ku taaganahay, ilaahay mucjisadiisa bal fiiri, lagu socdaa, lagu ordayaa. Marka waxaas waaye waxa dhibka keenaya, wax kale ma aha, waa dhibaatada culayska weeyaan.
وأرتراتيس كمركوية مركب روي ما تؤيد أرتراتيس كونقبة مش أسات نجحلوا بايا نجح وح نجح ليرا أكسميس مايا محاجر جرك الدفاع إذا أكرسن أفر نوع الدفاع أفر تاس نوع أه إي جي إي إي جي إي إي جي إم إي إي جي جي إي جي جي إي جي إم كا أي أذكر إيمانا أو إسق إسق أركايا معرفت إني عدويهم وجرك الدفاع إذا أو أقومهم سك أي دب إس أركايا مركز هو مش أسات نجحين عيا وحاسو حرق وسويا لا هديو ماش أصلا يحيو ولا يحترقو ومركي أديك دبعت ذاك خمسين إيشو مركا تاسع وغان إيشا مركا علاسكا أيا دبعت أوفر بدن علاسكا ويان وتهاي داوديال إن قبتا أص أبكا يا برامج كي قبل قرتا بلاس الله بشر الله واللي حرشنا فرتني ليه صدني كيو سديتني لبم لين عكلت دينها ستة سنين ضاون هنا قبتا كمانتي نوري بكران سؤاله ده هدي أينو أجنو إن dadka ino soo qoray su'aalaha waxa kamida moha cali oo facebook ato sanaga daawanaya waxa uu leeyahay tutorka salaamaya marka xiga waxaan weydiinayaa wadna xanuun aan joogto aheyn ayuu ka cabanaya maxaa sababa maxaa sidaawo ah marka laga hadlayo wadna xanuunka waxa uu leeyahay joogto ma ahan laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxa sababa in wadnaha qofku xanuuno iyo wax daawo ah sidoo kale waxaan ku xijinayaa isla qof kale oo ku soo galay facebook abdikariin maxamed wuxuu leeyahay hooyaday ayaa waxa ay ka cabaneysa dhabarka iyo jilbaha marka doctor waxaan weydiinayaa buu leeyahay bal xaaladahaasi waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay faahfaahin raaciyaan tusaale qofka waxa uu ka cabanayo hadii ay sanado soo jireen iyo hadii ay ku cusub yihiin iyo hadii daada inuu daada soo raaciyo iyo hadii qofka daawo uu soo qaatay ay wax ka tarweysay si loo ogaado heerka baaxadda ama xanuunku ka hadlayo doctor sadow moha cali iyo abdikariin oo facebook fariin noogu soo qoray waxay leeyihiin midna wuxuu ku weydiinayaa wadnaha midna wuxuu ku weydiinayaa dhabarka jilbaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aniga iyo somali cable tv oo live aanu fadhinno caawa magaalada muqdisho ninkan moha la leeyahay moha cali waxaan leeyahay wadna xanuun wadnaha ay xanuunayaan kaliya maaha waxaa jira shuruud inaad buuxiso oo jiro haddii wadnaha uu xanuun yahay wadna xanuuna dow yahayna marmar iman maayo wadnahaas waa la sheegtaa wadnaha waxa uu ka iman karaan kuu sheegayaa gaas fara badan haddii aad qabto wadna xanuun buu camal uu eg yahay haddii aad mataqaana wax la yidhahdo intercostal neuralgia jira oo meeshaan kaa galo hadduu yahay wadna xanuun uu eg yahay haddii hawo ku gasho dabeel intee ku gasho kolba aria waxaan annaga dhihi jirnay hadda la yidhaahdo ma aqaana inay soomaaliya wilisaas la yidhaahdo kolba aria laftigeeda waxa waaye wadna xanuun uu ekaanayaa halkaasaa ku xanuunaysa markasta intaa ku xanuunaayo marmaruna imaanaya kan marmarka waxaa u badan caloosha inuu yahay gaas inaad qabto niyo waxaad yeelaysaa takhtar fiican u tag hadduu wadnaha yahay ee hadduu meel kale ka socdo si fiican uu kaaga falaqaynayaa markii ECG waxa la yidhahdaa la saarayaa wadnaha hadduu yahay waa lagu sheegayaa hadduuna ahayn waa la ogyahay meeshuu ka socdo daawadiisaa lagu siinayaa hadduu alla idmo waa lagu daweyn karaa ninkaas saasaan leeyahay waxaa dhinka soo xiga oo hooyadiisa dhabarka laga hayay iyo jilbaha hadda waa wixii aan ka hadlaynay hadda ayaa hooyadiisa qabtaa waxaan u malaynayaa hooyada inay osteoarthritis arthritis inay qabto xoogaa culays inuu jiro culayskaas ka sokow carjowgaas ayaa dhibaatahay marka hooyada laftigeed haddii xanuunka uu zaa'id yahay shan maalmood lix maalmood oo cirbadooyin ah iyo daawooyidana la siinayaa way ka boodaysaa hadduu alla idmo ilaah waa dawa leh caafimaadna ilaah haya laakiin waa la daweyn karaa hadduu alla idmo adii dhakhtar aqoontiisa la ogee waxbaa laga qaban karaa waxqabad ilaah baa iskale wayahay doctor aad baad umaadsan tahay dadweynaha su-aalaha soo weydiinaynaa oo ay maadsan yihiin doctor marka laga hadlayo rheumatismkan aada looga sheegto oo dadka soomaaliyeed ay ka wada cawdaan ma da-daas oo qofkii weynaaday iyo culayska jirka mise fayrus ku dhaca dhabarka ama jilbaha jira oo qofku xilli kasta wajihi karo suleymaan aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah dhabarka virus kuma dhaco virus waxa uu ku dhacaa badi dhiiggaaga gudihiisa sambabka ayuu u badan yahay iyo beerka intaasuu ku dhacayaa beerka iyo dhiigga uu ku dhacayaa ma garatay meel kale ku dhici maayo marka waxaad yeelaysaa mataqaanaa cudurkan la leeyahay mataqaanaa virus wax la yidhaahdo dhabarka kuma dhaco ko marka xigta mataqaanaa waxa waaye cudurkan la leeyahay
arthritis ka ama rheumatism ka rheumatism ka sidaan ku sheegay difaaca jirka ayuu ka imaanaya waxa leeyahay autoimmune disease leeyahay autoimmune disease afkhalaajka afka inana waxa lagu sheegi karaa marka la macneeyo af Soomaali lagu macneeyo waa difaaca jirkaaga oo isdagaalaya waa rheumatism ku waxa leeyahay todoba jirka ku imaan kala ilaa 8 jirka laakiin kan culayska keenaya waa osteoarthritis osteoarthritis iyo arthritis waxa leeyahay waxa waa marka 30 jir ataa culays tahay ayuu bilaabanayaa 20 jir culays ma ihi inkastoo hadda 20 jirkii laftigiisa iska culays yahay cuntada bariiskii baastada iska badinayo taasana keenaysa bariiska baastada moofada canjeerada ayaa keenaya culays inuu yimaado calool inay timaado daba inay timaado Soomaalidana dhaxal bay u leedahay daba iyo calool iyo dhabar iyo dhabarkaan oo barur gala caadi u leeyihiin hasa ahaato haddii cuntooyinkaas la iska ilaaliyo oo ma ku imaanayo osteoarthritis waa wax laga hortagi karo waxaa kaloo jira aanan kaa ilaawin cudurro kaloo ma aragtay oo osteoarthritis iyo arthritiska keenaya cudurrada kale ee keenaya waxaa ka mid ah sidii mataqaanaa sokorta kuwa sokorta qaba wuu keenaa kuwa mataqaanaa qaba ee maxaa la yiraahdaa dhiigkarka qaba wuu keenaa osteoarthritiskaasaa kugu dhacaya kuwa qaba mataqaanaa keliyaha laga dhaqo oo keliyaha laga hayo wuu keenaa osteoarthritis kuwa beerka laga hayo wuu keenaa kuwa sambabka laga hayo wuu keenaa marka cudurkan oo osteoarthritis la yiraahdo cudurradaas oo adiga waxba adanka qaban karin runtii wuu keenaa laakiin waxaa u badan cuntadaasa u badan sokorta waxaa u badan oo ku dhaca waa ka hadli doonaa si toosa sokorta waxaa badi ku dhaca dadka culayska badan markaad cayil u yimaado ayaa sokor timaado haddaadan cayil qabin oo cuntada iska ilaaliso weliba khaasatan bariiska baastada muufada canjeerada haddii kuwaas aad iska ilaaliso sokor kuu imaan maayo ood socoto maalin walba fadhigaagan uu yaraado okay baad naqanaysaa laakiin haddii ma aragta bariiska aad fadhi ku cunto habeenkii 3 saac intaad cambuula isku daldasho aad sariirta la fuusho aad korto weliba cambuula gelay oo digir leh wax macaan waaye aaday u macaantahay waa ku soo korna anaga dhan haddii waxaaseeta la cuno oo lagu seexdo haddii calooshaada ka shaqayn mayso hadda calooshaa ka jiranaysaa jirkaagana waa iskorinayaa oo waa kugu fadhiisanaysaa cuntadii taas ayaa keenaysa culayska faraha badan marka taas ha la iska ilaaliyo haddaadan culays qabin lafa xanuun kuu imaan waaya haddii aad culus tahay oo iska dejisid culayska wuu kaa ba-aya laakiin hadduu hore kuu taabtay uu horu si aad kuu saameeyey culayska uu dhibaat ku gaarsiiyey waa inaad dawo ka qaadataa ma ka badbaadaysa haddaad isdhinto xataa cudurku xanuunku waa kaa yaraana laakiin daawo la'aan ma socon karti way doctor waa mahadsan tahay dadweynaha barnaamijka ka qaybgalayana waxaan ogeysiinaynaa in dhaktarku muqdisho ku sugan yahay marka laga yimaadeen barnaamijkan uu talada ku siinayo waxa uu ka howlgalaa isbitaalka international ee ku yaala degmada Bondheere dhabarka dambe ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee u dhow isgooyska Juba ayuu dhaktarku ka howlgalaa 6 maalin ee toddobaadka maalinta jimcahana dadweynaha ayuu telefishin kala hadlaa si uu talooyin caafimaad u siiyo doctor waa mahadsan tahay dadweynaha barnaamijka qaybgalaya ayaa weli fariimo noo soo diraya markii aynu eegno mukhtaar axmed yar kusoo gala facebook magaca waxa uu leeyahay xaaskiga ayaa waxay ka cabanaysaa lafaha qaarka hoose laga bilaabo dhabarka ilaa iyo qoobka ayuu leeyahay su-aalaha kooban ee facebook waa israacinaynaa qof kale ayaa sidoo kale waxa uu noo soo qorayaa weheliye xasan kusoo gala titore waa ku salaamayaa waa aynu kaa qaadaynaa waxaan weydiinaynaa buu leeyahay habeenkii markaan isku diyaariyo hurdada waxaan dareemaa jirka oo ihura maxaa keena yarkan weheliye la yiraahdo waxa uu ka cabanayaa jirka oo hura xilliga jiifka habeenkii uu aado farxii cali oo ina noo soo dirtay fariinteeda waxay leedahay asalaamu calaykum wacalaykum salaam xanuun ayaan dareemayaa keliyaha ayaa waxay leedahay xanuunka dareemayaa aaryo ayaa moodaa xilliga keliyaha marka inay ku jiraan murqaha way xanuunayaan daaco badan waa dareemayaa marka xanuun keliyaha ay dareemaysaa waxay tusaale noogu soo qaadatay inay aari u muddo xanuunka hayo sidoo kale waxay leedahay murqaha sidoo kale xanuunka dareemayaa daacana waa jirtaayo oo waa daacanaysaa marka saddex su-aal ayaan eegaynaa qof kale ayaana soo weydiiyey dhaktarka halka laga xiriiri karo waa halkii haddaan ku sheegnay ee degmada Bondheere isgooyska Jubbo meel u dhow wasaaradda boostada isgaarsiinta dhabarkee dambe isbitaalka international ayuu dhaktarku fariista halkaas ayaad kala ka heli kartaa haddii aad muqdisho ku sugan tahay doctor soo dhowow mukhtaar axmed oo na weydiiyey xaaskiisa oo laga haya lafaha qaarka hoose ilaa iyo qoobka
وهلية ونسوي دي إن هبين كي مركو هدد عاد ودري ما يهور وجيل كهور كدري ما يو يو فرحية وكليها كحنون سنة سلالة عارية أمبوذا يو نقوم مرخين ويحنون يان دعانا وجران فرتمرك أوه رئيس وحن روا مختار هل كان إن أدي أدي وما هاد علية سؤاشة ونويدين هيا أنيجي سومالي كابل والله فانو فرنندو مجال هذا مقدشو مختار وحن كلية هاي حدي أت متقنا دري ما يسو حاسك حديك عوني دبرك إلى اللغة خوبك وحويان هرت بضي حدي خف دمر أو ير أو حاس إتهاي أو ساس إقبته وح أبدًا حق الدمر كهدي لقى هايستو أيه أوفر أبدًا ماشين سير لقى هايستو مرك وحكلو جرة دبركا لفت جيسة نيرفا كصوب حشر نيرفو أو لكل يرادو إليو هيبوغاستريكوس إليو إنجيناليس جينيتو فيمورالس فيمورالس أوبتراتوريوس إلا دبرك كصوب حا إلا هوس إلا قبك أيو تجيا إلا تيبياليس مليارو قبك جوا كاس نيرفا حاس هدو دبعت جاري أو أما هو قشي أما infection قلي أما inflammation وحلي ذا قلي حنون كاس واجرها قبل ناس وكله عربدة وباهنتها هي دواء وباهنتها هدي دواء أصلية بقولك وبقول لكن وحكله جرا متقنا حق الضمر كهدي لجاهزته حق الضمر كهدي لجاهزته لفتي جيس واجرها إنه حنون كاس جرو هدي ضمر كدين عيسى لجاهيو dibaad taas waajiri kara oo dhabar xanuunka ah 400kiiba 85% dumarka oo qaba dibaadada gudaha ah oo xaga taranka ah waa xanuun dhabar iyo ila qoobka ay qabi karaan waa walad dawo la daween karo ilaahay baa dawo iska leh caafimaadna ilaahay haya gabadhaas taqtar fiican u geey oo daweey walad daween kara in matana xanuunkaas ay ku socotana uma baahna maanta adduun casri baa la joogaa waxa soo hartay fawziya ma ahayd فرحية علي فرحية علي أو شجعنيس أيضاً كليها كليها أذية كليها كليها لقى ما هيو كليها ولقى هيا هو كوجشي دبل بكوجشي كل بعاري ذا الشيء جايو أيا كليها جلي كرا نمر كعاس الكعاس قربهنا جلي كرا مرك كليها مرك جلان وحوي أذية وحفريستي دريشو أو دبل سو جدبيني سو هو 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 لا أيا الفريستي ماشى سي كاسو قارتي لكن هذه كل كلية لقاها هي علاش أنا ولقاها هي ده عذف رمضان كل كإيمان ميسى علاش كإيمان ميسى مركو حلقية بع هذه H بايلوري بكتيريا كمبيلو بكتيريا وحلقها إن علاش إكاج جيران ودبعت ناس ده عذف كوكين ميسى كلية أنا ولقاها هي مركو هاد أركيسا كلية أنا إسكبار كعدد يديجا جري يا أولترا ساون وحلي أبدومن أولترا ساون وكلية هي علاش يجنع يبارك يحميت ذي كل هل مر لبارك ولا فيرين كرو لقى أوجان كروشان دقيقة مكوه قادنا شيء إلا نص ساعة وحول أوجانيا دويدي سالوسينيا إله بالدولة عفمان إله هاي مركبة أتقو عفما هذه ساعة دو الله إن مرقها يدعو يلتو وأكله مرقها كليه كإيمانيا مرق حنون كدي أدمغشو كليها وحاء إنفكتشن كيس دوكو قالوا قد أكو إيمانيا سيرير مرق حنون أكو إيمانيا حدي هذا وحق قبانين أتقصي سقطه نفط أكل دبيسة نفط أكل دبيسة سبب كو تعبانية مرخو تعبانية كل ذا وحواي وهذه ماشاء الله حلو غبيا أدون كده بلو غبيا وسقنا بنان كلاديا بحيف عن دب اللوكس عليا. وليا نادي منو أنا ودي هبين كي مركب ردة هذا إنه دريم يو خور لين تفكر. وليا. وليا أنا أدي أدمان وهم هاد علنا يا سؤالنا أنا ودينا يا أنا يا سومالي كابل أو لايف أنا فردنا هل كان weli waxaan leeyahay kuleel fara badan hadii habeenki kaliya ay ku soo dagayso waxyaalo keena jira waxyaalaha keena waxa kamida marka uu horeeyso thyroidka wax leeyahay iska fiiri marka xigta waxa jira marka cudur leeyahay brucella iska fiiri iyo cudur kale leeyahay toxoplasma gondii wax la dhaho intaas ay taa u badan oo keena kuleel fara badan oo meel uu kiimid meel uu ka socdo aadan garaneyn oo aadan sariirta marka korto kuleelka uu ku soo gudbay kuwaas ayaa ugu badan ayaa ku hayn kara iska fiiri thyroidka wax la yiraahdo iska fiiri matana brucella ya brucella iska fiiri iyo iska fiiri matana brucella waxa laga qaadaa laf hilibka gaduudan ariga lo'da geela yaani isa laga qaadaa toxoplasma kale yiraahdo mukulaasha laga qaadaa anagana waa la noolnahay habeen iyo maalin hilibkana waa cunaa oo cadi caana Soomaaliya lagu yaqaana iyo mukulaashana anaga naga ma dheera
ويعي قبها وحنيجنا دتك توس ناس وعي وصابك ويان فرصت سي دونا ونصلا دونا دتك كلا يفريمها فيسبوك نو صداب عيا وان سؤاله هو دكتورك وكجواب دونا انت برامج كوس عضد لما ان سؤاله هل سوي ديو ادنك عاف ماتك ايان ايج دونا او فرصة دان لوجو تلقلي انت دوينا سوماليات اي كفة ايديستان تلا دكتور اي هلان سلامركانا وقفك وقادو هلك ووجيه كرو هدي مرحلة هاسل شيء جيو أي سو وجهان وأنا تنقوم يمسون حي تاي إن قفكو قاتو تلاضة دكتور كاسوا بحيسا لو جيدين أيو دكتور وأنا كل لابن دونا نك وصاب كيد كنا سو عيا مت كم يدك فريما نو سو قري لو مجا محمد إبراهيم وفيسبوك نو سو قري فريما حولي هاي إن نك غاز كايو كهذا مركا وحوسون نسوي ودي أستامه غاز كلو كرتو يو وحل جود دوين كرو ayuna weydiinaya in ma uusan sheegin hadii isaga uu la xanuunsanayo gaaskii laakiin su'aashiisu waxay tahay muxuu yahay astaamaha gaaska maxaa lagu dabeyn karaa maxamed ibraahim oo dadweynaha facebook naga la socod kamida maxamed ibraahim aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aniga iyo somali cable tv live caawa aanu fadhino magaalada muqdisho ma taqaana meeshu joogayna waxa leeyahay soomaalida joogta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddii aad gaas maqasho waxaa u badan dibiro badan daaca badan iyo mataqaanaa cuntadii ay markii aad cunto aad digdibirayso markiiba aad dibirayso aan kaa degayn ayaa lagu garanayaa markuu fara bato xanuunuu keenayaa xanuunka markuu keeno waxay naqanaysaa cuntada haddaad cunto na xanuunaa ku qabanaya haddaad gaaji ku haysan xanuunaa ku qabanaya gaaska taasaa lagu yaqaanaa gaaska faraha badan marka haddii xaaladahaas qofku isku arko gaaska daawadiisa waxay noqonaysaa inuu baaritaan aado aniga kulley markastaba tala waxaan ku siinayaa soomaalida horta meel allaale meeshay joogta adduunka dacladeeda ha qaadanina daawo intaad meel iska tagtaan hadal dalina dhakhtar inaad la xiriirta ayaa ka fiican daawo waa sun haddii aadan u baahnayn waa ku dilaysaa haddii aad u baahan tahayna wax ka fiican ma leh marka haddii aad dhibaatadaas ku hayso wax la yaraysan kara maaha qofka bini aadamka meesha uu ka nool yahay waa caloosha meesha uu ka dhibanayana waa caloosha adiga markaad dhalato afkaaga markii lagu geliya naaska hooyada ayaa ugu horeysa caloosha marka aad soo kacayso ood nin nool naqadayso adoo qeeliyahay inaad aamusto marka aad dhimanaysan waxaa leedahay iga daaya cunto ma cuni karo cuntada waa bes ma iga degayso saasaa dheesaa saad u dhimanaysaa marka caloosha waa muhiim haddii lagaa hayo waa inaad dhakhtar u tagtaa oo caloosha yaqaan haddii ay qasab noqotana tuba lagu geliyo lasoo fiiriyo meesha wixii kaa haya haddii gaas jiraanna la fiiriyo marmar haddii gaaska faraha badan yihiin xataa waa lasoo dhuuqi karaa haddii saasaa la sameeya waa tahay dadweynaha barnaamijka qaybgalaya talada ugu weyn uguna muhiimsan ee dhakhtarka idiin jeedinaya waxay tahay in qofku baaritaan caafimaad uu tago uu dadka soomaaliyeed ay isbaaraan qofku ogaado halka laga hayo kadibna si sax ah oo toos ah daweyinkii uu qaato allah ayaa dadka caafimaadka siiya caafimaadkana keena uu bogsoonayaa markaa haddii qofka taladan uu qaato daweyinkana lagu talagalay si wacan uu qaato dadweynaha barnaamijka qaybgalaya iga doonaa whatsappkan waad naga soo wici kartaan qeybaha facebookana fariimihiin waa nagu dhaafi kartaan balaas 2526 4162 nambarka ayaa naga soo wici kartaan dadweynaha kale haddii aan jaarska siina ee fariimaha nasoo qoraya maxamuud cabdi weli sahal yar kusoo gala waxa uu leeyahay asalaamu calaykum waalaykum salaam doctorka waan salaamayaa waynu kaa qaadaynaa waxaan weydiinayaa xaaskiiga ayaa waxay ka cabanaysaa wadna garaac ayuu leeyahay fara badan habeenkii waxa uu gaaraa 9.1 marka maxaa tala ah in qofka wadnihiisa oo haddana dumar ah nambarka 9.1 uu gaara xilliyada habeenkii weliba wuxuu leeyahay maxaa tala ah oo isiinaysaa maxamuud cabdi weli oo dhibaatadaasna waxaa la kulmaysa xaaskiisa maxamuud cabdi waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aashaan aadna weydinayso aniga iyo somali cable t v oo life aanu fadhino caawa magaalada muqdisho kusoo dhowaada leenahay marka xigta waxaan leeyahay dee xaajiyadaada mataqaanaa habeenkii wadna garaacaas faraha badan ay qabto 9 iyo wixii lamid a waxaan ku dhihi lahaa tyrod wax la yidhaahdo laga fiiriyo iyada laftigeed tyrodka wuxuu leeyahay wadna garaac fara badan wuxuu leeyahay dhidid aad dhididayso wuxuu leeyahay habeenkii in mataqaanaa aadan seexan karin oo walwal uu leeyahay waxaas uu leeyahay marka haddii wadna garaac uu yimaado ama infectiona jira jirka ku jira wax unbaa keenaya wixii keenaya in laga fiiriyo haddii laga fiiriyo waa la helayaa dhibaatada haysa meesha ay ka socoto waana la daweyn karaa ilaah baa dawa iskale caafimaadna ilaah ahayo laakiin gabadhaha loo dadaalo yaan laga la dhaafin habeenkii intay mataqaana wadna garaaca lagama seexan karo wadna garaac fara badan runtii
ودبات بدن بوليه مركا حدي دي كر اينا قبين تايرود كا لغا فيري تاسان لا هي انفيكشن لا فيري كاد اي خوغا ديغا لغا فيري way ay dr ali muawis had badmaasantahay waxaad ku sugantahay muqdisho muddo 3 toddobaad ah si aad adeegii caafimaad u hormariso waxaad dhawaan ka soo laabatay garoway haddana waxaad ku wajahantahay Nairobi dalka Kenya oo isbitaal heer caalami ah oo ay Soomaalidu uga marmi doonaan in wadamo fog oo Asian ah ay tagaan aad u soo dhaweeyneyso bal dadka aan u sheegno intaad muqdisho joogeyso dadka doonaya inay ku kulsi kulmaan iyo safarkaaga Nairobi xilliga ku wajahay سليمان أد يا أد بنقوم هاد علنا يا مركوبات يا مرلوات يا مرسد عادبة مرك أندب وقص ونقول سؤال شادي ودينا يسو وحن را ومضى سومالية ورت ملك استعجوا كتب قاسة رير مقدشو يا قبل هذا ذلك إن أنا شاقو وحي بريتو لك بعد أه أفر يا طبنك بشان ديسمبر أما الله بي طبنات أيان جوي دونا مقالة مقدشو هدو الله إدمو وحي كبعد أه وحنتجي يا نيروبي ree Nairobi Soomaalida Nairobi iyo gobolada dalkaas oo dhan adiga sidii Garissa Wajeer Mandera iyo wixii maaragtay yaryar gobolada yaryar oo dhan waxaan u sheegayaa wixii 15ka oo bisha December ka bacay ama 15ka bisha 12aad inaan ku sugnahay magaalada Nairobi aad ugu iman kartaan magaalada Nairobi waxaan rajaynayaa maaragtay bisha 1aad sanadka soo socda 2020ka labaatan laba iyo labaatan in mataqaana xaruntayada ee ku taala ma aragtay Isli 10 Street oo aan meesha kasoo furi doono waan soo xirig jarayaa meeshaas aan kasoo xirig jarayaa waxaan rabaa isbitaal caalami ah oo dad mataqaana wax yaqaan oo dibadda iyo dalkaba isugu jiro inaan meeshaas keenno oo ku shaqeyno wax aan laga helayn ma jiraan wax allaale wixii la daneynayo laga heli karo hadduu allaah idmo marka waa dadaalaynaa dadaal ilaah ba iska leh waa loo baahan yahay adiga dadaal ilaahayna lamaba dhigaba dadaalka markasta waa la badiyaa wax xun ma aha marka waxaan leeyahay Soomaalida dibadda ku ordaysa ma aragta Turkiya iyo Hindiya iyo kuwaas waxaan rajaynayaa inaan soo gaabin karno dhulkii diyaaradaas dheer iyo safarkaas dheer iyo meeshaas iyo ay tagayaan meel Soomaalida degan oo ay laftooda xogaa ka raqiisan oo ka mataqaana inay heli karaan oo caafimaadkiina ilaah ba caafimaad ahay daawana ilaah ahay ay ka heli karaan taasaan ugu dadaalayaa waxa inta aniga aan dadaalayo intaan wax bartay ilaa hadda 37 sano aan dhaqtar ahay intaa Soomaalida aan ordayay markii hore waxaan ordi jiray runtii gaalaan ordi jiray gaalaan markii uu shaqeyn jiray laakiin hadda ayaamihii ugu dambeeyay 17 sano hadda adiga 8 sano hadda ugu dambeeyay Soomaalida umbaan ku dhex jiraa aan ordayaa ilaahay waxaan ka baryayaa gacantayda inuu ilaahay daawo ku daro dadaalkeena inuu ilaahay nagula jiro way doctor oo maasan tahay dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka ka qayb galanaya waxaan mar kale uga siinaynaa iyo kuwana soo weydiinaya halka dhaqtarku fadhiistaba in ay ka heli karaan isbitaalka international ee ku yaala degmada Bondheere dhabarka dambe ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo u dhow isgooska Juba waa goob aan laga dhumi karin waana Bondheere degmada Bondheere isbitaalka international ayuu dhaqtarku fadhiistaa lixda maalin ee toddobaadka maalinta jimcahaana su'aalihiina ayuu halkan kaga jawaabaa oo tala dhaqtar ayuu halkan idinkaga soo gudbiyaa waxaan dadweynaha marka fursad aan siinayna waxay tahay in dhaqtarku ay la kulmi karaan haddii muqdisho joogaan sidoo kale dadka ka cabanaya xanuunada kala duwan ee doonaya in talooyinka qaataanna sidoo kale waxay u baahan yihiin talooyinka qaarkood in qofku uu baaritaan sameeyo oo xanuunkiisa iyo caafimaadkiisa la socdo dhaqtarku marka laga yimaado inuu talada ku siinayana waxaa sidoo kale uu kugu yeerayaa inaad la kulanto dhaqtar oo aad la socoto caafimaadkaaga waa tahay daawadayaal barnaamijkeenii maanta ee caafimaadka oo aynu diiradda ku saarnay arrimaha lafaha waan nagaynta waxaan barnaamijka u mahad celinaynaa dadweynihii ka qayb galay ee dhanka iyo fariimaha inoo soo qorayn iyo waliba kuwii waqtigan u saamixin waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa Dr. Cali Muawis oo dadweynaha Soomaaliyeed ugu talagalay inuu kala hadlo qalabka warbaahinta talooyin siiyo isla markaana uu dabiibo waxaana isagana aad buu mahadsan yahay gudaha daawadayaal barnaamijkiina waa naga intaa kaamiradii farsamada waxa uu ahaa cabdiraxmaan ceelaabatan ee kulan dambe nabadgelyo.